isla markaana lulaya calamadii bulshadii taageerayaashayna la kala safanaya iyagana waxa fariin cad dalka laga gaarsiinay inay mamnuuc tahay loona aan ogolayn sida qawaaniinta iyo shuruucda dalka uu yaalo ay qabaan gaar ahaan waxa la toogsan doonaa sharciyada dalka uu yaalo sharciga nabadgelyada guud oo ka yahay iyo sharciga xeerka ciqaabta ama xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida baaris shanta ciisho hay'adaha amaanka iyo dabagal dheer ay sameeyeen ayaa gacanta lagu soo dhigay eedaysanayaashaas waxaana cadeyn iyo marqaati ku filan loo hayaa in ay qayb ka qaateen falkaas isla markaana ay ahaayeen dadkii falka geystay kuna eedaysan falka iyagoo weliba qaraalkooda goobjoog loo hojaagan ciidanka booliska soomaaliyeed gaar ahaan saldhigga booliska degmada warta nabad ee gobolka banaadir ayaa u furay gal dacwadeed lagu eedeynayo eedaysanayaashaas waxaana la horgeeyey maxkamadda awoodda u leh maxkamadduna xilliga ay ugu talagashay ugu qorsheyso ayaa go'aan ka soo bixi doonaa laakiin waxaan ummadda soomaaliyeed iyo ciddii kaloo daraynaysa u sheegaynaa in eedaysanayaasha gacanta lagu dhigay waxaa intaa dheer guud ahaan dalalka kale ee dhiggeenna ah ama caalamka intiisa kale marka ciyaaro nuucaan oo kaleeta ay dhacayaan waxaa amniga lagu sugaa 20% oo ah taageerayaasha garoonkaas ciyaaraha daawanaya 20% ayaa amnigooda lagu sugaa 20% ka mid ah 20% tirada guud oo taageerayaasha ah ayaa amniga lagu sugaa istaadiyo muqdisho 8,000 oo hore loo ciyaaray waxaa mid walba kasoo qayb geliyey 65,000 ilaa 70,000 oo dadyow soomaali ah oo isugu jira taageerayaal ciyaaryahanno daawadayaal iyo howlwadeenno kale oo goobta ka shaqeynaya hase yeeshee tirada ciidamada ammaanka halkaa ka howlgelayay aad ayay u yaraayeen ama tiro ahaan uma dhigmin ee 20% xataa loo qorsheeyey haddaba waxaa lagu wargelinayaa bulshada soomaaliyeed ee jecel isboortiga isla markaana diyaar u ah in isdhexgalka bulshada sare loo qaado reer isboortigana lagu wargelinayaa isla markaana danaynaya ciyaarahaasi in amniga ciyaaraha sugista ciyaarahaas ama kulamada ciyaaraha gacanaha lagu qabtay isla markaana waxaan rajaynaynaa inaysan dhici doonin wixii tabashooyin ee hore u dhacay gaar ahaan taageerayaasha daawadayaasha ciidamada ammaanka iyo howlwadeennada waxaa la farayaa inay u hoggaansamaan awaamiirta hay-adaha ammaanka ee goobta ku shaqada leh ama ka shaqaynaya si gaar ah mas-uuliyiinta dowladda ee iyagoo isticmaalaya shaarkooda dowladeed ku imaanaya loona ogolaaday inay goobta soo galaan loona ogolaaday inay gaadiidkooda ku soo galaan ama shaqsiyan si xurmad ah ay ku soo galaan inay u hoggaansamaan faritaanada hay-adaha ammaanka lala shaqeeyaan ciidamada aan ku shaqada lahayn goobta oon ahayn kuwa shaqada loo xilsaaray ee iyagoo hubkoodii iyo qalabkoodii wato goobta imaanaya waxaa laga mamnuucay inay yimaadaan goobta si amniga goobta loo sugo sidoo kale ciidamada iyagoo uniformkoodii hubkoodii wata la kala safanaya xulalka isla markaana lulaya calamadii bulshadii taageerayaashayna la kala safanaya iyagana waxaa fariin cad dalka laga gaarsiinay inay mamnuuc tahay loona aan ogolayn sida qawaaniinta iyo shuruucda dalka uu yaalo ay qabaan gaar ahaan waxaa lala toogsan doonaa sharciyada dalka uu yaalo sharciga nabadgelyada guud oo ka yahay iyo sharciga xeerka ciqaabta ama xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida oo qabanaya ciidamada la kala safanaya taageerayaasha ugu dambeyn taageerayaasha oo ah dadka ciyaaraha jecel ee goobta isugu yimid waqtigoodii qaaliga ahaana usoo huray sidaasoo kaleeto waxaa la farayaa ama laga dalbanayaa inay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka isla markaana aysan ku ciyaarin agabka iyo agabka kale goobta yaalla ee loogu talagalay in loogu adeego ciyaaraha iyo taageerayaasha kale ugu dambeyn waxaan u mahad celinaynaa cid walba oo qayb ka qaadatay ama saamaxday in ciyaaruhu meesha ay soo gaaraan intaana laisla soo gaaro cid walba oo garab ka qaadatay in amniga ciyaaraha ciyaartooyda iyo taageerayaasha la sugo ayagana waa uga mahad celinaynaa tabashada ciyaaryahanada iyo xulalka qaar ay qabaan gaar ahaan xulka dowlad goboleedka koonfur galbeedna dii ku aydeysneed gacanta ayay ku dhigeen ciidamada ammaanku ayagana maxkamadda awoodda u leh ayaa la horgeyn doonaa mana jirto cid loogu dulqaadan doono inay ku ciyaarto barnaamijka ciyaaraha soomaaliya oo ujeeddada loo sameynayo ay tahay isdhexgal iyo wadajir bulshada soomaaliyeed oo dhammaantood ee ummadda soomaaliyeed wada ah abka dahab balaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso
دهبلاس هبكو اوغو عصر السان اياد كو معمولان كرتو لعاكت هذا.